magaalada laas caanoode xarunta gobolka sool ayaa xaaladeeda nabadgelyo sii darsanaysaa kadib markii ay ka dhaceen dilal lagu ugaarhsanayo haldoorka iyo qori horaadka deegaankaasi kadib maalintii shalay oo ay deganayd ayaa xalay waxa dib u soo labakacleeyey isu soo baxyo xooggan oo maanta ka socday magaaladaasi xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane biixii ayaa laba tallaabo qaaday oo cusub kuwaasi oo waxka bedeli doona nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka sool waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo uu garhwadeenu yahay wasiirka warfaafinta somalilan muster saleebaan cali ka hore tallaabada koowaad ee ay xukuumadda somalilan qaadayna waxa ay ahayd in ciidamada ammaanka ee somalilan ay ku ekaadaan saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada laascaanood oo aanay soo dhexgelin dadka gadoodsan laga soo bilaabo habeenkii xalay ahaanaa waxaa magaalada laascaanood lagu dhex arkayay dadka banaanbaxaya oo keliya tallaabadan oo xukuumaddu qaadatay ayaa ah mid wax ka qaban karta qalalaasaha halkaasi ka socda ee soo noqnoqday iyo bannaanbaxyada ilaa iyo hadda sii socda mucaaradka ah iyo dadka siyaasadda xukuumadda biixi saluugsan ayaa aada ugu dhaliilayay nabadgelya darrada ka jirta gobolka sool waxaana ay u muuqataa in tallaabada tani ay isbedel ka keeni doonto rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda magaalada laascaanood wasiirka warfaafinta ee somalilan salebaan cali koore oo isaguo halkaasi ku sugan isaga iyo wefdi uu hogaaminaya ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo uu ku dejinayo dadka banaanbaxaya waxaana uu la kulmay ehelladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay banaanbaxaasi maalintii hore ka dhacay magaalada laascaanood ee ciidanka somalilan iyo ay iskaga horyimaadeen dadka gedoodsani taasi oo uu sheegay inay tuurta u ridanayso xukuumadda somalilan wixii khasaaree dadkaasi soo gaadhay bartiisa facebook uu arrintaasi kaga faalloodayna waxa uu ku yidhi muster saleebaan cali koore waxaannu kulan la qaadannay ehelladii dadkii ku dhintay mudaaharaadkii laascaanood waxaannu ka dowlad ahaan siinay ehelada aaskii allahau naxariistee marxuumiintii ku dhimatay mudaaharaadka sidoo kale waxay dowladda somalilan ballan qaaday ayuu yidhi mustar koore inay bixiso magaha dadkii halkaasi ku dhintay waa tallaabo kale oo tanina ka qayb qaadanaysa dejinta qalalaasaha iyo sida oo kale bannaanbaxyada ka socdaah magaalada laascaanood e xarunta gobolka sool waxaa si weyn olole ka dhan ah baraha bulshada looga wadaa nabadgelyada iyo xasiloonidaa magaalada laascaanood e xarunta gobolka sool hase ahaatee xukuumadda somalilan ayaa waxay ku dadaalaysaa inay xaaladda ku soo celiso jawi nabadgelyo abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorhka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed